وفدي بلارون وهجامينيو قدوميها قلها وكيلة الصوماليلان عبدالرحمن محمد عبد الله عرو أنا قدوميها والسياسات كوضني أيامات سوين لوجسو دوي مقالة اللاسعنود يضو تاجرياشة والسياسات كوضني يضد وينا ضد رمضان يكجور تجين ملك بحسن مقالة اللاسعنود وحنا قاعدين ترى بدن لوجو سو قلبي دينا هوتيل حمدي halkaasoo munaasabad ballaaran lagu qabtay halkaasoo ay ka soo qayb galeen taageerayaasha urur siyaasadeedka wadani wax garad iyo waliba dadweynaha tiro badan munaasabadaas ee goorintii waxa ka hadlay mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka gobolka Sool iyagoo tilmaamay inay si weyn u soo dhaweynayaan madaxda ugu sareysa urur siyaasadeedka wadani ee markaasi soo gaadhay magaalada sidoo kale waxa ay halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta golaha dhexe ee urur siyaasadeedka wadani iyo waliba gudoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedka wadani oo ku weeliyay safarka gudoomiyaha urur siyaasadeedka wadani iyagoo dhammaanba uga mahad celiyay dadweynihii soo dhaweeyay isla markaana ku dhiirigeliyay inay la garab istaagaan sidii markaasi u soo bixi lahaayeen urur siyaasadeedka wadani ugu dambeyntiina gudoomiyaha urur siyaasadeedka wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland عبدالرحمن محمد عبد الله عرو oo halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay in uga mahad celinayo taageerayaasha sida weyn ay soo dhaweeyeen waxaan rajaynaynaa inaad ururka wadani markasta ugu soo baxdeen oo ugu codeysaan inuu noqon doono cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ilaahayda kii iskugu iman doono halkaa isagoo ah madaxweyne oo laasacanoodna abaalka ay ku leedahay soo celiya aad ka qurqursantihiin oo aad ka biyadiideen maanta waxaanu idiin wadnaa kii Soomaaliland midnimada ka abuuri lahaa mustaqbalka insha Allah taala waqtiga soo socda ayaanu idin ka codsanaynaa inaad noola meel marisaan وأنا كنت أسمعها إن مية كيو إسبوعين لاسعانود ديسمبر كهر ومش الإنسانات كهر وكنت أشوف هذا هيو إلى الشاسع شرحنا هذا ما جاء ما يسمع صم بالمرة ما سمعين كرم دليل من السنة ما سمعين كرم تاريخ اللي يقول لك سيء هاي هم دور في الصوماليلاند وقت لي هو وقت جنبه رجل عروس وأكسر بحال مجال الأسعارات أبغى بالنسبة لنا شو خلاص حسوس تكون سفارة isku soo wadaduuba markii ugu horeysay oo gudoomiyaha urur siyaasadeedka wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo soo gaadhay magaalada Laascaanood taasoo ku soo gabagabeeyay tartankii golaha deegaanka urur siyaasadeedka wadani Cabdiraxmaan Ali Ducaale Home Cable TV Laascaanood